وعن إذن كيم بدا وديال كسو دوادا وركا تلفشن كقران كسو ماليات أخبارات كوركا نقودا وندون تانا وحاقيب كنقنية كلان لوغا هاللي دور كبلشدا إحسلين تا أمنيقا عاسمة دا مقدشو أو يسوق مقابسة وزارة دا أمنيقا قدها أو لغو قبتي مقال دا مقدشو وزيركا أرمها قدها يدبوشيسين تا حكومة دا سوماليا وما انتا كلان لقاتي تليا عيدن كحو قدالك سوماليات وحاينا كودا هاللين دالدا ديبو حرين تا قبلدا دالكينا سوماليا qaybaha ay kaga sugan yihiin argagixisada shabaab gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweeyay magacaabistiisa taas oo ay soo qabanqaabiyeen odayaasha dhaqanka ee gobolka Banaadir dibadana waxaad ku daawan doontaan midowga Afrika oo wada hadalsiinaya dawladda Ethiopia iyo kooxaha TPLF iyo dawladda Uganda oo xaqiijisay in Ebola uu dhintay ruuxi saddexaad kulan looga hadlayay doorka bulshada ee xasilinta caasimada Soomaaliya oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho kulankaasi waxa soo qabanqaabiyay wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya waxaana ka soo qayb galay masuuliyiin iyo madax kala duwan oo ka kala socday qaybaha kala duwan ee hay'adaha dawladda federaalka Soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odawa Yuusuf Raage kulanka ayaa diiradda lagu saaray dadaalada dib u xoreynta Soomaaliya ee ka socda ka jawaabista abaaraha u gargaarida deegaanada la xoreeyay baahinta maamulada iyo adeegyada bulsho xasilinta guud ahaan iyo arrimo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Odawa Yuusuf Raage ayaa hor dhigay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Mudane Axmed Fiqi howlgallada dib u xoreynta ee socda baahiyada ay ku arkeen deegaanada la xoreeyay aragtidoo la xiriirta sida dadkaasi loo caawin karo iyo xasilinta isaga oo soo qaatay qorshaha ciidanka xoogga dalka ee ku aadan u gargaarida deegaanada kala duwan ee ku yaalla Puntland Galmudug Hirshabeelle Koonfur Galbeed iyo Jubbaland wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Mudane Axmed Macalin Faqi ayaa ugu horreyntii ciidamada xoogga dalka ku ammaanay howlgallada dib u xoreynta dalka ee ka dhanka ah kooxaha qawaarijta guulaha ay gaareen isagoo adkeeyay garab istaagga wasaaradda iyo guud ahaan hay-adaha dowladda Soomaaliya wasiirka ayaa ku dheeraaday qorshaha wasaaradda ee la xiriira arrimaha gargaarka xasilinta iyo ka jawaabidda dhammaan baahiyada adeega ee heysta shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan deegaanada uu howlgalku ka socdo iyo kuwa dhiman ergeyga gaarka ah ee gurmadka abaaraha ayaa kulan ballaaran la qaatay hay-adaha gargaarka caalamiga ee fadhigoodu yahay UK ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta magaalada London kulan ballaaran kula yeeshay hay-adaha gargaarka caalamiga ah ee xaruntoodu tahay Ingiriiska shirka ay sidoo kale ka soo qayb galeen saraakiilka socotay dowladda Ingiriiska iyo guddiga gurmadka degdega ah ee UK ayuu ergeyga uga warbixiyay xaaladda abaaraha dalka iyo gurmadka degdega ah ee loo baahan yahay in looga jawaabo ka hortaga macluul Soomaaliya ka dhacda ergeyga iyo wakiilada hay-adaha saraakiisha dowladda Ingiriiska iyo gurmadka degdega ah ayaa isla meel dhigay in isla dardargeliyo ka jawaabista xaaladaha abaaraha Soomaaliya si looga hortago in abaaruhu u gudbaan heerka ugu daran ee macluusha ergeyga oo dhowaan gaaray cariga Ingiriiska ayaa horey ula kulmay ergeyga gaarka ah ee geeska Afrika u qaabilsan Ingiriiska ergeyga gaarka ah isbeddelka cimilada UK iyo madaxa Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda waxaana kasii horreeyay kulan uu New York kula yeeshay wasiirka horumarinta caalamiga ah ee UK waa sidee xaaladda nolosha ammaanka ee deegaanadii dhowaan laga xoreeyay kooxaha qawaarijta ee shabaab warbixintan waxaa soo diray wariyaheena Qaalid Ilkacase ammaanka deegaanada Bukure ina baalteedan hees aliganay cawmaad goobo iyo guud ahaanba deegaanada kale ee u dhexeeya degmooyinka Maxaasiin 17 ee gobol Kiiraan ayaa xilligan mid wanaagsan marka la eego dhanka ammaanka
kuwaas oo dhawaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xurinta deegaanka oo dadka deegaanka u qaatay hubkooda ay ka saareen kooxaha diidan ammaanka iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed ee Al-Shabaab ka hor intaysan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka aysan ka saarin nabadgelyada Al-Shabaab deegaanadaasi ayay gubeen kooxdu ceelashii biyaha ay ka cabi jireen dadka iyo dunyada guryaha ay deganaayeen iyo weliba goobaha ganacsiga deegaanadaasi sida deegaankiina Baal iyo Bukure ee gobolka Iiraan. Dadka ku nool deegaanada Bukure iyo Baal oo markii horeba la daalaa dhacay saameynta ka dhalatay abaarta ka jirta dalka ayaa waxaa ku darsantay dhibaatada ay u geysteen kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Nabadgelyada Al-Shabaab ayaa waxay dadka deegaanada Bukure iyo Baal ay ka gubeen gebi ahaanba goobaha ganacsiga iyo guryaha ku yaalla deegaanadaasi. Duruufaha ugu daran ee xilligan haysa dadka ku nool deegaanadaasi ayaa waxaa ka mid ah hoy la'aan, cunto la'aan iyo weliba biyo la'aan ka jirta deegaanadaasi. Inkastoo haatan dib loo howlgeliyey eelbiyoodkii deegaanka Bukure oo dayactirtay xukuumadda Soomaaliya. Muumin Maxamed Jimcaale, Cali Hagar, Xasan Cismaan Cawaale iyo Xaliime Cabdulaahi Fiido oo ka mid ah dadka deegaanka ina Baale gobolka Iiraan ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey duruufaha isbiirsada ee ku haysa deegaankaasi sida abaarta iyo dhibaatada u geyseen kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyagoona ka codsaday dowladda federaalka, maamulka Hirshabeelle iyo weliba hay-adaha samafalka inay gurmad degdeg ah la soo gaaraan. Waxaan codsanayaa meeshaan cadow baa nagu soo duulay 150 iyo jajab guryo naga gubay, ganacsi ay lahaayeen, hool ay lahaayeen, maqaaxid ay lahaayeen, xaafad ay lahaayeen, saanay noo dhigeen, saanay dalka u dhigeen. Ilaahaygii macbuudka ahaa ayaa naga xoreeyey. Dowladdii iyo muxuu ahaayey shacabka naga xoreeyey waa garab siinaynaa. Ammaankeeduna hadda waa sugan yahay, waa sugan yahay hadda ammaankeedu. Hay-aduhu waa imaan karaan, dadka jaaliyaadkoodu waa imaan kariya. Baahida ugu daran waxa weeye hoy la'aan iyo baahi dadeed oo amba biyale amba badar la'aan leh. Qolada argagixisada loo yaqaan Al-Shabaab, dhibaatadaana ku dhacday hadday ganacsi eeday iyo adilkuma hadday hoolo laheeday iyo hadday xaafadaha dhibaatadaas u jeediin adilkuma ku wada dhacday. Hadda meelahaas wada muuqda arkaydiin waa adilkuma ganacsigii waa xaafaduhuna adilkuma duleedkaasi ku wada yaalaano waa ku dhowbay makaankan. Hadda guryahan ganacsi ay ahaayeen agoomo qaar badan agoomaa lahay qaar badan adil ganacsi ka mid ay ahaayeen waa kuwaas aagga ka wada muuqda way badan yihiin. Inta ganacsiga adilkuma agoomo leedahay ama waaye la cajisala ay ahaayeen oo duleedka ku wada yaala wax yar maahay, waa badan yihiin. Looga ma go'in tuulada, laakiin ma waxaa la yidhaahdo ama hantii uu yihiin ama isaga yahay saanay yihiin wax nooga nool ma haa. Dukaan iyo bal Soomaali dukaan ku camirayo hantii buu waxay yihiin laga eegaara ummadda dhan sida ugu camirnaa. Nimca Xasan Cabdulle oo ka mid ah dadka deegaankiina Baal ee gobolka Iiraan ayaa sheegtay in kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ka gubeen dukaan iyo maqaayad ay ka maaray jirtay nolol maalmeedka qoyskeeda, iyadoona haatan alaabo yar oo aan badnayn ku iibisa qolo yar oo ka samaysan bac ama teendho, taas oo hoy iyo gabaad u ah. Waxayna codsatay in xitaa laga caawiyo sidii ay u heli lahayd hoy. Dukaan iga gubeen iyo maqaayad, xaafad waxay noo reebeen ma leh, waxay dhamaa ebere ka dhigeen halaas yariiska bacda soo isteeda ku gadaha ay soo ribin ayaga gabacdii ay ilaahay nasi. Waxaan ka codsanaynaa inay wixii loo qaban karaan loo qabtaan oon lay waa joognaa oo meel biyola ma joogno ilaah maadda leh meeshaas bac aan joognaa. Wixii noo qaban karaan ay loo qaban karaan ay noo qabanaan oo guryo loo dhisaan rafaadkan wixii nooga qaban karaan nooga qabtaan. Hoylaanta, guryalaanta, oonka waxaan noo darnaynba male. Sidoo kale dadka deegaanka Bukure ee gobolka Iiraan oo ay saameysay abaarta iyo dhibaatada u geysteen kooxaha argagixisada Al-Shabaab ayaa waxay sharaxaad kooban ay ka bixiyeen dhibaatada kooxdu u geysatay, tirada guryaha iyo goobaha ganacsi ay ka gubeen, iyo sidoo kale dhibaatada abaarta ka jirta deegaanka. Waxayna codsadeen in gurmad degdeg ah lala soo gaaro oo ugu horreyso guryo iyo raashin. Waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya kadib wareysi ay siiyeen warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan hadaladoodii ka mid ahaa: waxaan rabnaa marka bannaankaasi aan tuurannahay, haddaan haween nahay iyo haddaan rag nahay, qoraxdaasi aan joognaa ee maxuu ahay hadda aan ka hadlayno taagan nahay oo muuqata oo hadda kaamiruu hayo, intaasaan hadda aan qoraxdaasi aan tuurannahay, waxaan marka ka codsanayaa in maxuu ahayey
وحنا لو هلي كرو ما هو هاي نلو قبطو ورنا حدنا لقا عاويو دولدنا لقا عاويو رئيس الوسارو لقا عاويو انت اسان ربنا وعن ربنا مركا إلا لو قرمضو وحي إسلاما ما أهان ماشا مقول مال أبني درر لوغ ماركتي أو مانتي لوغا عبصدو ما أهان بد أبني قتاسان وحال لها وحان كانوا وحال لها ماشان وحكجر وحوا أوركي أو ماتديو التالو هو يجعو قدنا كان عام ماشان هذا حال أنكو داني ماشان برتاسان حال الجيف كان عادي مدو وابين إيسا هو يمال الجيفتو قالد حماس مالك عسي ورباح انتين قران كاه halka warkaasi daawadayaal in kaga imaanayo wa telefishinka qaranka Soomaaliyeed haatan wararka baxsan Soomaalida midowga Afrika ayaa wada hadal siinaya dawladda Ethiopia ee TPLF ururka midowga Afrika ayaa u gudbiyay casuumaad dawladda Ethiopia ee ciidamada Tigrayga ee wada hadal nabadeed oo doonayo in lagu soo afjaro dagaalka sokeeye ee laba sano ka socda dalkaasi wada hadalada ayaa la qorsheeyay in dhamaadka todobaadkan ay ka dhacaan dalka Koonfur Afrika wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganeysa ila diblomaasiyadeed ayaa sidaasi qortay la taliyaha amniga qaranka Ethiopia ayaa sheegay in dawladdu ay aqbashay martiqaadkaasi guud ahaan war wixii daafaca caalamka naga soo gaaray daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga intaas idinowaad ku maasintii la socodkay daawashada anigoo Suucaada ayaa idin tabinayaa.